aniga intaanan jaamacadda gelin ka hore ayaan bartay online-ka sida wax looga barto waxayna ahayd waxaan ka baxay macahad diini adabi ah mana ii suuragelaynin inaan kulliyadda engineering toos u galo xiisahayga iyo hankaygana wuxuu ahaa inaan kulliyadda engineering ka galo taa waxay igu kaliftay marka inaan raadiyo requirementska layga rabo ama shuruudaha layga rabo si aan u buuxin lahaa waxaa layga rabay marka english iyo xisaab englishka horaan maaragtay jaamacadda isaga dhisay oo kuliyaddii aan marka hore lagu aqbalay baaba layga rabay taas meel baan iska saaray xisaabta laakiin heerka ardayga engineeringka loo baahan yahay ma gaarsiisnayn maadaama aanan dhiganin iskuulkiisa raba aanan ku dhiganin taa waxay keentay marka inaan online-ka ka raadiyay fursad markii jaamacadda fasalka ugu koowaadna loo xiray baan online-ka galay deedna waxaan arkay website laga baranayo xisaabta website-kii asaga ahaa baan galay deedna waxaan ka bilaabay xisaabta hal hal lagu daray kadib waxaan ku xijiyay xisaabta asaasiga afartee la yaqaano aljabra 1 aljabra 2 ilaa college levelka ardayga engineeringka xisaabta laga rabo ayaan gaaray website-kaas unbaana intaas ka waday dadna waxaa dhacday markii aan fasalka ku laabanay in maaragtay aan dalbaday inaan kulliyadda engineeringka u wareego aana galay xisaabtii imtixaankii laga rabay imtixaankii asaga ahaa baan marka u fariistay anoo isku soo diyaariyay maxay online-ka waa qiimaha waxbarashada online-ka meeshaan waxaan rabay inaan idin sheego markii imtixaanka asaga aan galay qaacasaan oo kale intaan la eg bay ahayd way buuxday 2 saacadood buu imtixaanka ahaa dhammaan ardadii fasalka igula jirtay aniga wiil kale marka laga rabay kulli way baxeen 30 daqiiqo markuu imtixaanka socdo imtixaanka 2 saacadood buu ahaa sababtoo ah arday markaas dugsiga sare ka soo qalin jabisay ahayd oo aan soo diyaarin laakiin in soo diyaariyaan aha waxa marka ay arrintii ayada dib ku noqotay nimankii na kor joogteenay oo na controlay waa mid baa ii yimid ayaga kamid ah waxay ugu yiraniyaha imtixaanka dadka aqliga badan baa loogu talagalay meeshan isaga bax waa isaga aamusay dadka inta badan hadal looguma jawaabo ficilkaaga lagu qanciyaa waxaan fadhiyay muddo saacadii bar ah imtixaankii asaga ahaana waxaan ka keenay darajadii laga rabay ardayda darajo ka badan sidaas ayaanan kulliyadda engineeringka ku galay anigana waxaan ahay hadeertaan project manager constructionka gaar ahaan maintenancega iyo renovationka buildingka noocyadooda kala duwan halkii mar waxaan manage gareeyaa wax u dhexeeyo 3 mashruuc ilaa maaragtay 10 mashruuc waxbarashada aan ka barto online-ka halkaa kuma ekaanin markii aan jaamacadda soo galay sidoo kaleeto waxaa jiray website maaragtay jaamacadda ay ardada u iibisay ayna maaragtay haddii ilaahay koo idmahayo si ay skillskooda kor ugu qaadaan jaamacadaha adduunka facilities badan bay ardada siiyaan ay ku jiraan kuwa Soomaaliya dabcan jaamacadda ummadda haddana la joogto oo ayna ku mahadsan yihiin professorka iyo maaragtay siday arrintan u daneynayaan in fursadaha adduunka jira looga faa'iideeyo ardada website-ka asaga ah sidoo kale waxaa jiro wax la yiraahdo CAD waxa la yiraahdaa computer aided design ardada engineeringka barata halkan haday fadhido oo ay garan karaan waxa weeyaan waa software-da la yiraahdo AutoCAD-ka iyo Civil 3D-ga iyo maaragtay Revit-ka iyo ayaa lagu bartaa website-ka asaga ah ayaan marka lab baa jiri jiray oo gelinka dambe ah oo ani waan shaqayn jiray marka wax baranayay marka gelinka dambe in aan maaragtay aan fasal fariisto 3 saacadood soconayo oo focus la imaado igu adkeed waxaan sameyn jiray markii aan ka soo fahmin in aan halkaas website-kaas asaga aan ka barto oo jaamacadda maaragtay website-kaas asaga by the way waxa la dhihi jiray Linda waxaana gadatay LinkedIn hadda waxa la yiraahdaa LinkedIn Learning waxayna ku gadatay lacag dhan 1.9 billion dollars waa sida Udemy oo kale waxaan u imaanayaa markii aan maaragtay ka soo baxay jaamacadda ee aan suuqa shaqada soo galay maxaa isaaciday ani experience ma lahayn qoladii aan la shaqeynay ay engineernimo ay qaadatay rag engineer oo khabiiro oo maaragtay rugcada ah hal idhaxgeey oo ninka ugu yar experience-giisu yahay 15 sano anigana fresh graduate baan ahay yaan soo dhex fadhiistay ragga ayaga ah kan ugu yar oo maaragtay experience-giisu 15 ka yahay markii aan mid kamid ah la fadhiistay waxa uu i weydiiyay xagad ka soo shaqeysay runtaan u sheegay waxaan ku internship bas aan soo qaatay wax badanna kama soo sharikaad badanna kama soo shaqeyn deetana wuxuu u tagay ninkii haystay oo lead engineer-ka ahaa wuxuu ku yiri ninkan experience ma laha dhib ma lahu yiri waxa weeyaan waan tijaabinaynaa qofka marka la shaqaaleysiiyo adduunka waxa la tijaabiyaa 3 bilood wixii aan marka miiska saaray waxay ahayd xirfadihii iyo software-radii aan soo bartay raggan engineer ay ahaayeen odayaal ah oo muddo meesha ka shaqeynayay kan ugu yar oo 15 sano ka shaqeynayay marka computer aided design-ka maysan aqoonin ani marka computerkii aan aqaanay ayaan shaqo ayaga ka qaadan jirtay muddo isbuuc ah baa waxa dhacday inaan ugu qabtay maalin ama 2 maalin
sidaas ayayna waxaa dhacday raggii marka hore garabka i geliyey rabay meesha inay iga saaraan inay noqdaan dadka igu baahi badan oo maaragtay aan kala shaqeeyo waxaan la yiraahdo quantity surveying ardayda engineering barata way yaqaanaan gidaarkan hadda dherer iyo waxaa la isku dhuftaa intuu height la eg yahay kadibna waxaa la soo saaraa inta rinji u baahan kara haddii rinji la marinayo wayaan